Berri baa waxa jiri jiray wiil yar oo aabihii doonayo inuu waaniyo oo uu meelo badan u mariyo waanada isagoo cashar waxbarasho ugu dhigaya inankiisa ayaa wuxuu yiri aabu wiilkaygiyo wankeena yar waaniyo waxaad ka waanisaa qalqaaliga iyo dibad orodka waana wanaagsan oo ay soo waalin oo ha werwareegin dunduma fuulka iska daa yaad ku jabinaye dibad wareega iska daa yaan waraabu ku helin marka maqli maayo idaa waraabahan aad sheegaysid namaba arage ee weyno tahay waraabo kale wanka yar weeni waraabiyo wax cunno mooye waraabo wax waaniyahan geedku ee weyno tahay ayow kale oo waraabaan ku oo wankiibu weyn weyn ayaay waraabo xinno mooye waraabo la cuno halkeed ku aragtay yaa keeda kuisi aan ayga la dhahay waraabii buu ka ii waayey wanka yarna uu waani waay yaa waraaniga ulxool lagu xanaaneeyo lagu ilaaliyo mooye urxay laaga dhaco dhaco oo xuquuqdiisa lagu gud ee weyno tahay dabka u kaale geedkan gu aabo waxba waad ka qaban kari weyday soo maaha aabe hawl dheer baan galay waxaan soo maray intaasoo shay mid walbaana wuu ii diiday ee maxaan yeela haddaba iska fadhiiso waqtiguba wuu waanin waqtiguna waa amarkii ilaahay marka amarka ilaahay yimaado uun buu waansamayaa Thank you.